قدوميهم عليه ده حسبي معارض كوع لانتي سبريستولا دالكاس انجريس كا شميزو ورميسي تلفزيون كنستر ايا شاعي سين اسكا عسي شي حيل كا ايكا ايسي حسبي معارض كوع يدو تقرقو تي حسبي محافظ كي كل مياه ايه كل مياه مركا تاسونو اركي مركا ديدين عكستكر رغي مستقبل كا دو حسبي آنس لي وحبو كبدلي كرايا دالكا marka insha Allah waxaan ka rajaynayaa inaan sida ugu dhaqsaha badan leh aan ugu beeri doono xusbiga aanan halkan ka cadeynayo in saaxiibadaydi aanu ka wada tagnay halkaana waxaan ka codsanayaa inaan go'aanka aan qaatay igu laftirkoodu ay iyaguna ay si fiican ay u qaataan iguna raacaan danka kale shamis waxay fariin u dirtay xisbiyada wadan iyo kulmiye ugu baaqday inaanay hadal turxaan la isku marin saxaafada kad wadan iyo kulmiye aad aragto had iyo jeer miidiyaha ayay wax isu mariyaan taas anigu waan ka soo horjeeda qofkan ku xumee iyo qofkan cay waxba kuma soo jiidayso sharafta waxa ay ku jirtaa qofku inuu magaciisa sumcadiisa dhowrso dadkii wuxuu ku soo jiidanaya dadkana uu tuso oo yiraahdo waxay waxaan ku soo jiidanay waxay waxaan qabanaya laakiin si qof u caayo u dhaliil u sameeya inaanay u tareynin wuxuu qofku soo jiisto marka dadka had iyo jeer maatida ah ee caqli gaabka ah waxyaabo been oo khiyaali ah loo abuura markaasay dadkaasuna rumaystaan dambeyntii shamisoo sii wadata hadalkeeda waxay dhanbaal hambalyo u dirtay shacabka reer Soomaaliland iyadoo dhanka kale ugu baaqday inay dadka abaaruhu saameeyeen loo gurmado jirta waddankeena abaara aad u dhacay abaaraha dhacay waxay geysteen dadkii xoolay inay ka dhammaadeen ilaahay baa mahadaale raxmad baa ina ilaahay inoo keeno roob ay helay laakiinse dadkii gaajadii kamay bi'in maadaama gaajadii ka bi'in rabadaan baa soo geliso sadaqada la baxsado iyo waxde maxareeytay inaa sadaqad baxsanayn baddeen nin gaab ah wuxuu ku haleeyay male taas marka waxaan ka codsanayaa Soomaaliland gudayay dabadba in loo kaco dadka oo deehanti loo bixiyo sidii dadka at least ama ari loogu iibin lahaa ama waxay ku noolaadaan ba loo siin la deen noloshoodii say dub ugu soo kabtaan Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.